ciyaaraha noocyo kala duwan ayay leeyihiin dad badan ayaa u soo daawasho tagay si ay u daawadaan iyadoo qaybo kala duwan ay ciyaarahan ay dadku u ciyaarayaan goobtan iga dambeysa waxaa lagu dheelayaa mid ka mid ah ciyaaraha dhaqanka Soomaalida oo qaar ka mid ah gobollada dalka lagu dheelo iyadoo si weyn ay dadku u daawanayaan waxaan la hadalnay laba ka mid ah dadka sida weyn u yaqaana ciyaartan waxay noo sharaxayaan taariikh ahaan waqtigii ay soo bilowdeen ciyaarahan dhaqanka amba hidiyaha ah ee waqti dheer la dheelayay iyo sidoo kale noocyada ay kala yihiin ciyaarahan qaar bantuu baa la yidhaahdaa qaar waxaa la yidhaahdaa caweysaa la yidhaahdaa qaar waxaa la yidhaahdaa wulasaqa la yidhaahdaa qaar waxaa la yidhaahdaa nooca la yidhaahdo isheeg oo la tumo isheeg gableyda la yidhaahdo marka waa noocyo badan yihiin marka kulliba waxaa isticmaala dadka hidiya dhaqanka yaqaana marka waa isku jiraan oo rag iyo dumarba way isugu jiraan farxadaha iidda oo lala qaybsado dadku oo hadday isugu yimaadeen goobahaasaan ahoo masharadaha iyo baashaalka ka jiraan ay isugu yimaadaan hadda inta waxaa ka socdo welisaga ka socoto waa mataqaanaa nimana se isugu jiraan mataqaanaa ay cayaar ka wadaan qaybahan kaleento dhabarkayna dambe waxaa ku yaalla cayaar la yidhaaha bintowda iidana oo iidan taba socoto in la yidhaahdo iidana bintow qaybo kaleo caweysaa jiraan ayagana oo la yidhaahdo caweyso iyadana federaal oo iyadana naage niman ka samaysan oo iyadana unkuley dhallinyarada ay isugu yimaadaan kolley gobollada laga dhiirasada badan haddaan tan markaan ka hormaro oo ii sheeg la yidhaahdo bintowda amba nooca la yidhaahdo caweyska shabeelada dhexa u badan badankeer laga isticmaalaa middaan kaleento la leeyahay welisaqadana kolley hiiraan iyo waxaa laga sii isticmaalaa kasi dhankaas oo laga isticmaalaa marka tan waa noocyo badan tahay oo lama koobi karo marka sidaas daraaddeedaan maanta isugu soo bax u samaynay iyo farxadda iidda aawadeed marka waa wallaahi soomaalidu hadda intaan anaga kala faca markaan fiirsho anbaan xataa dadka qaar ay ii sheegeen adiga waa un muddo badan waayey ilaa 2000 waa kasii horaysaysaan hadda iyaa waa kasii xagga adiga marka dadkan adiga un qof kastaba un meelay kala facataa moogtaa marka waa geeddan mar horey soo bilaabatay adiga laakiin marka aniga intaa kala faca aan wax kaaga taabto waa intaan la facahay adiga 2000 aniga intaa arkay waa la dhilaayay 2000 iyo kasii badan ay socoto laakiin waxay u kala baxaan caweyska saddex nooc u kala baxa caweyska tir wuxuu u kala baxaa tiris iyo wuxuu u kala baxaa waxuu ahay daar shabelada dhexa laga dhilaa aad buu badan yahay taariikhaha marka goorta soo bilaabatay leedahay aniga waa igu horreeya taariikha ma sheegan laakiin waqti fogaa la ciyaarayo jii dhaqanka haddii dhaqanka saasaan leh maanta oo keliya ma ahan maalmaha ciyaaraha halkan laga dheelo maalmaha khamiista iyo jimcada si weyn ayaa fagaaraha taalada daljirka daahsoon ee muqdisho lagu arkayaa dad ciyaarahani xiiseeya iyo sidoo kale dad dheelaya cali soomaali s y l fagaaraha taalada daljirka daahsoon ee muqdisho